kobac ganacsi halabuur iyo koriimo ayaa kusoo kordhaya dhowaanahan magaalada muqdisho magaciisu waa jamaal cilmi oo ku magac dheer birlaqe waxa uu dalka kusoo kordhiyay halabuur ganacsi waxa uu ka yimid dalka mareykanka magaalada muqdisho ayuu haatan ka hirgeliyey goob lagu sameeyo cabitaano iyo cunooyin laga sameeyo dalaga dalka kasoo go'a sida galleyda misirta iyo masagada jamaal oo aan ku booqanay goobtiisa cunnada ayaa nala wadaagay faa'iidooyinka laga helayo cabitaanada dalaga dalka uu ka sameeyo iyo sida bulshada ay u arkaan cuntada ani hadda aan sameeyo waxaa waaye cuntada dalka lay ka sameeyaa waxaan sameeyaa cuntada dalka intaa soo kariyo aan meel keensado aan shiidaa cabitaan ahaanaa ka dhigaa marka waxaa ka mid ah masago qamadi masir waa soo gadaa gurigaa keenaa waan karinaa saa u jilciyo markii hadhowta la shiidaa see u shiidmato waxaan ku daraa marka loosaa ku daraa timiraa ku daraa moosnaa ku daraa markaa isku shiido waxaa waa cunto dheelitiran waa brotiin fiicanaa ku jiro wuxuu ka imaanaa misirtoo ka imaanaa masagadan oo ka imaanaa kaaf fiicanaa ku jiro wuxuu ka imaanaa qamadiga faat fiicanaa ku jiro wuxuu ka imaanaa looska marka wixiiyaa kooban hal meelay ku wada jiraan dad qaarkood way la qabsadeen dadna ma la qabsan marka way adag tahay qof macnaha sidaa wax uga dhaadhacsiisid cuntada cunaa aad ahayd cuntada cunaysa qalad waay kos qof walba isla seexsan yahay marka waxaan uga dhaadhacsiiyaa qaabaan u isticmaalaa qaabkaa u isticmaalaa waxay tahay hadda qof waxaa jiro oo shaqadiisa dhaqdhaqaaq lahayn bajaajoo wada amaato dhan bajaajka markuu ka tego xaafadiisoo tagaa habeenkii wuxuu cunaa baaquli cambuule ah sokoruu ku darsanaa saliidoo ku darsanaa iyo galaas caane ah horoo ka jiifanaa marka qofkaas macnaha maxaa kal qofkaas markuu jiifto horemoo dhagax ka jibinaa shaqo dhagax maa u ballansan marka waxaan ka dhadhacsiiyaa marka qofka markii aanaa wax kagadaya ama waxaan fahamsiinaya waxaan dhahaa niyo haddaa cuntadaa cuntid way dheelitiran tahay jamaal cilmi ayaa sidoo kale inooga warramay waxtarka ay u leeyihiin cabitaanadan jirdhiska iyo waxa uu ku doorbiday in dalka uu ku soo laabto oo uu ka samaysto ganacsigan wallaahi waxaa igu dhaliyay hotoor soomaaliya waddankayga waa waan baxay ane waxaan soo faa'iday waxaan soo bartay dad badanaa la soo noolaaday muhiimaddaa waxay tahay haddaa baxdid inaa meesha aad ka imaada aada hilmaamay ani waddankayga ku soo laabtay shaqo fiicanaa abuurtay ani aan jeclahay aan ku raaxaysanayo jim inaan qaadaa jeclahay inaan dad wax baraan jeclahay habeenkii markaan jiifto oo subaxdii aan soo kacaayo shaqo ani aan ku faraxsanahay aan haystaa waddankaygana waa joogaa marka waxaa i dhiirigeliyay taasaa i dhiirigeliyay meesha ani aan ka shaqayn jiray meel shaqo waxaan haysan jiray oo shaqaayash ka shaqayn jiray shaqadii marka waxaan waxaa waaye shaqo markaa qof u shaqaynaysid waa lagaa maarmi karaa macnaha qof kaloo ku bedeli karaa heli kartaa laakiin marka adi wax aad ku faraxsantahay aad samaynaysid wax fiican waay halabuurada caynkan ah ayaa ah kuwa dhiirageli u noqon kara dhallinyarada soomaaliyeed goobta ganacsi ee jamaal cilmi birlaqe ayaana ah goob mashquul badan maadaama horey aan loo arag dalaga dalka ka soo go'a oo laga sameeyo cabitaano iyo cunooyin filsan ducaysane shabeelle t v muqdisho